waxa marba soo noqonaya Soomaaliya ayaa soo noqonay Soomaaliya bir horan ka tagnay Ra'iisul Wasaaruhu waa nin Soomaaliyeena halkan buu ka shaqeyn jiray waa nin shaqo tagay marka waxaan u haystaa uu shaqo tagiisa uu shaqo tagay inuu hadalkan ugu ku yiri laakiin annaka dibna kuma hayo farmaajo ma ogin farmaajo isagoo shicib ah oo aan hay'ad dowladeed wadan waa nin Soomaaliyeed oo iska iman kara laakiin isagoo hay'ad dowladeed leh oo dee uu malaynayo inuu ku soo degayo oo adeerkiina halkan wuxuu ku sameeyey wuu ogaa dee waa lagu googoyn doonaa waawid ninka iska hadlay ee Soomaalilaynta ah ee iska shaqo tagayna khadar waxaan leeyahay khadaro dadku hooyada iyo aabaha iyo walaalada hargeysay joogaan waa muraal dilaac bay ku ahaayeen markii aad soo hadashay wax weyn bay ayay ku haysteen oo shaqo tagay guriina ku dhammaaday gurii waa ku dhammaadeen laba nin oo Soomaaliyeena ku tihiino waa ra'iisul wasaare iyo maaliyadda guriyada idin dhammaaday waa hargeysaha ka dhisaysa soo maad fahmin intaasna waxba idiin goyn mayso raalli ahaada iska kaalay dalkiinnii cafis baanu idinka idin qaadaynaa ila maadaama aad adduunkii aad kusoo aad u shaqo tagteen xamar ka dhistan ima kismaayo ka dhistan ama budlayn aad ka dhistan aad xalkan ka dhistatay aad iyo aad baanu idiin soo ducaynaa cafis baanu guriyiina aad cafiyaya hadalkaa aad maanta tirina mar labaad u noqonni intuu kugu jooga hadalkaas muxuu kugu jooga qaran dan ayaad oo aad ka tirsan tahay oo dhismahaagi yaallo oo hooyadaa taallo oo xaaskaagi yaallo ayaad waxaad doonto ku samaysaa tii farmaajo ima farmaajo maxaa keenay maxaa keenay dema isagoo shiciba hadduu yimaado nin Soomaaliyeed oo waryaha yaqaan oo Soomaaliya laakiin haygal dowladeed isagoo wata mana imana cagaarna ma soo dhigayo xabad baa afka loo gelin doona haddaa le xabad waxay weydiisay hadduu soo doogo madaxa fergeysa ku soo doogo bilaa sharci la-aan xabad ilfisa ah hayraan xabad casba madaxiisa ayaa hadduu soo doogo bilaa sharci hayr waa uu riyooday waa iska riyooday farmaajo hargeysa wuxuu ku soo deegi karay soo calan wadan oo yidhaaha Soomaaliya waan ictiraafay dad walaalo oo jaar bay nahay oo laba dulood bay nahay markaasu ma soo deegi karaa laakiin hadduu halkaga soo dego dee wixii ku dhacaana kama sumani mana iman karo madaxkana kama soo deegi karo Soomaaliyana ma soo agdhigi karo.